بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا ممن نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. أيها الإخوة الكرام، موضوع مانتا محاضرة ذينا أي مساجد كينا الرضوان وحان أم عدري أشراط الساعة علامات كقيامة كويدا واوين قار أهان هل كميدا أو أه يأجوج ومأجوج علامات قيام الساعة وحاكميدا إن تمنك عالمي واوين وحاكمي إن لبا قبيلو ليرهدو يأجوج ومأجوج إن يصوب بحيان آخر الزمان إن نبي عليه الصلاة والسلام وحوه شيقي إن على مدها قيام مدها إن يصوب بحان قاركود إن يصوب بحان وحاكينا وحوي هدي أي حمان تبضته oo dadka ay ka tagaan al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar dadka haday ka tagaan inay khayr isu sheegan haday ka tagaan inay sharka isaga digaan markaas calaamadii way soo baxaysa Allah jalla jalaluhu wuxuu noogu sheegay quraanka fi surati muhammad Allah wuxuu leeyahay fa hal yanzuruna illa as-sa'ah an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa asharatuha dadkii ma waxay sugayaan وحان كأهين إن قيامة دي صوب حدو أو قيامة دي دعضو على مده دي وابي مادين با على مده دي وابي مادين إن أمنا زينب بنت جحش أو أه هوين هويني كمده هوين النبي عليه الصلاة والسلام أي وحي لي هاي إن نبي أي مالين صوغ علي دخل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل يوما فزعا يقول لا إله إلا الله ويل للعرب من شر قد اقترب فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه فحلق أسبعيه الإبهام والتي تليها فقالت زينة فقلت يا رسول الله أفنه لك وفينا الصالحون قال نعم إذا كثر الخبث قال نعم إذا كثر الخبث إن أمنا عائشة وحيلي ذهي يعني أم الزينب وحيلي ذهي النبي عليه الصلاة والسلام أيام مالين صوغلي صوغلي قوري جيدا أسوغو آد أرقى أحسن أوله لا إله إلا الله ويل للعرب عرب ما انت هلاك باكو دعي او محايا لي شر باسو دوادي شر با وحو دوادي ان لفرو شر باسو دوادي ان لسوسي دايو او مركا وحو يري دودكي اما جبلكي بورت لبدي بورادة لسكو حري يا جوج وما جوج لغو حري يا مانت انتن وكلا كفران تيبول markaasay munaazeena waxay tiri nabiyow miyaana la halaagaya ayuu dad fiican inuu jiraan nacam buu yiri idaa kathura alkhabuth waalidin halaagaya haddii ay xumaanta badato oo xumaanta aan isaga degi weyno oo qaarkeen uu istaagi waayo diinta waxaa weeye waa la halaagsamaya marka masaajidda in laga dhawaaqo oo muxaadara la jeediyo oo khudba jimcada laga hadlo ووعد لشيء هلا يابن دين تو حيكون لسنت هاي كو لمرك كوات وحاوي مرك وقفك إسا صحا أسق وعقيدتي وصحضه ودين تيس وبرته شيء كوات اللي جرى وحاوي إنونا دتك وح أشيء وأنا آمسين وأرقتين مالين والأسبوع والبا مالين خذ بالجمعة أي إلهي واجب كده جاي وواحد لسوا شيء صادرت على مدى قيامة إني صوب بحان وحاكين وحوي هدي حمان تبضت دتكين يا أموسان دتكينه أي أموسان حديث كله هو
xadiista hadda muxaadaradan hordhac u ah waxaa weeye xadiiska uu warinayo saxaabiga la yidhaahdo xudayfa bin usayd alkhafaari qaala italaca calayna annabiyu sala allahu calayhi wasalam yowman wanaxnu natadaakar qaala wamaa tudaakiruun qaaluu nadkuru saaca qaala inaha lan taquuma xataa taruu qablaha cashar aayaatin fadakara addukhaana waaddajaala waaddaabata wطuluuc الshamsi min maqribiha wanuzuul ciisa bni maryam calayhi salaam wkhuruuju yajuuj wmajuuj wثalaaثu khusuufin khasfu bاlmashriq wkhasfu bاlmaqrib wkhasfu bijaziirati اlcarab waakhiru dalika naaru takhruju min alyaman tadrudu naas ilaa maxsharihim. Saxaabiga la yidhaahdo xudayfa ayaa wuxuu yidhi maalin baa nabigaa nagu soo baxay annagoo saxaabo badanah oo meel fadhino oo saacadda qiyaamada ka sheekeynayno. Marka wax baan xusaynaaba idhin qiyaamadii baan xusaynaa. Markaas wuxuu yidhi qiyaamo ma dhacayso ilaa ay toban shay imaadaan. Tobankaashay waxaa weeye qiiq soo bixi doona aakhiri zamaanka, iyo dajaal, masiixu dajaal ninkii gaalka ahaa ee weynaa ee imtixaanka ahaa ummadda lagu imtixaani doono, allah naga qabto, oo acwarka ahaa, dajaalul acwar baa la yidhaahdaa, iyo daaba bahal ordayso oo ilaahay og yahay wax orday oo wuxuu yahay ilaahay baa og, laakiin inay ordayso unbaa la sheegay, oo qofkii mu'minna ay mu'min dhahayso, qofkii gaalna ay gaal dhahayso, qofkii ay wax ku sheegtana uu meesha wejiga ugu qormayo daaba, iyo inay qoraxda inta kasoo baxdo, qoraxda intay kasoo baxdaa hadda intay kasoo bixi doontaa aakhiri zamaanka, marka inta kasoo baxdana waa maalintii naf horaan aan khayr soo sameynin maalinka uu anfici doonin, oo mar hadday qoraxda inta kasoo baxdo waxaa weye toobada way xiranta, iyo inuu allah jala jalaaluhu dhulkan goyn doono saddex meel, xaggan bariga qorax kasoo bax iyo qorax u dhac iyo dhulka bartankiisa in saddex dhul gooya uu alla samayn doono, iyo in macnaha uu imaan doonto marka u dambayso inay naar soo baxdo dab uu ka soo baxo yeman ummadda dhan kaxaynaya oo u kaxaynaya xagga iyo carasaatu qiyaama. Macnaha waxaa weeye marka adduunka nihaayadiisa la gaaro siduu ilaahay suwar badan suurado badan noogu sheegay, waida shamsu kuwirad, waida nujuumu kadarad, waida aljibaalu suwirad, ida samaau fadarad, adduunka markuu aakhir gaaro ilaahay wuu kharibaya, cirkaa la dildilaacinayaa, xidigaha soo daadanayaan, qoraxda madoobaanaysaa, maxay ahayd dhulkaa gogo-ayaa, buuraha budan noqonayaan, waxaasoo dhan waxaa weeye allah jala jalaaluhu yacnii koomkiisa intaynan qiyaamada dhicin koomka ilaahay waa si fiican buu u abuuray oo xikmad ah, ma lagu arki maayo wax dildilaacaya, wax isdabamar ah. Maalinkuu ilaahay abuuray adduunka ilaa maanta qoraxda intunbay kasoo baxdaa, weligeed isma bedelin, laakiin maalinka waa la bedeli, wax oo dhan baa la bedeli. allah qur-aanku waa noogu sheegay yowma tubadalu lardu wakayra alardi wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahar, maalinka cirka iyo dhulka wax oo dhan la bedeli doono. Marka taa mawduuceenna hadda ma aha, laakiin waxaa weeye mawduuceenna waa inaan barana ya'juuj wama'juuj labadaa qabiile maxay yihiin wey mawduuceenna. Sababta aan muxaadaradan usoo diyaarinay waxaa weeye kow, in adduunyada aysan ku socon doonine ay fidno badan soo socoto, in fidnada layska jiro oo annaga iyo caruurteennaba aan ogaano fidnooyinka soo socdaan. Oo ducada nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca wa arina albaadila baadilan warsuqna ijtinaaba. Waxaa ka mid ah ducada inaad tidhahda ilaahu wixii baadil iyo wixii shar ah ilaahu itus oo weliba ii sakhar inaan iska ka digtoonaado, wixii xun iyo wixii fidna ah iyo wixii shar ah ilaahu itus oo haddana igu arsuq inaan ka fogaado. Markaa fitanta saxaabada nabiga qaar waxaa ka mid ahaa weydiin jireen nabiga waxyaalaha soo socdaan ee sharka ah ee dhibaatada ah, maxay u weydiinayaan inay ka digtoonaadaan. Markaa diinteenna ayaa noo sheegaysaa inaan fitanta iyo dhibaatada iyo dagaalada faraha badan iyo adduunka isu bedeli doono iyo adduunka dudumi doono, waxaas diinta ayaa noo sheegaysaa inaan barano, oo maxaanse u baranaynaa aan ka digtoonana intay nafta naga bixin. Waxaa u horeeyo ee qofka intuuba fitantaa gaarin waxaaba dhibaato ugu filan jirkaagan quruxda badan iyo naftaadan isku jiraan, jirkaagan quruxda badan iyo naftaadan isku jiraan baa maalin la kala qaadi doona, arbaa mayd noqon doonta, yaaba ka dhib badantaa intaan fitnada la gaarinba.
fitnada way kala horeysaa, siday diinteena noo sheegayso in qiyaamadu ay saddex tahay: qiyaamu suqra, qiyaamo yar, qiyaamu lwusta, qiyaamo dhexe, qiyaamu lkubra iyo qiyaamo weyn. qiyaamu suqra waxaa leedahay markuu nin walba naftiisa ka ay ka baxdo, qiyaamada yareed baa ku dhacday, waaba tegeyba, man maata qaamat qiyaamatu, ninkii dhinto qiyaamadiis waa istaagtayba. qiyaamatu lwusta maxay dhaheen culammadu waxaa weeye intii kula da ahayd markaad weydo, intii kula da ahayd ee isku jiil ahaydeen, eed geedaha soo wada fariisan jirteen, markay xabad xabad u tagaan ood dhinaca aad fiiriso, dhinaca aad fiiriso aad ka weyso, qiyaamatu lwusta way dhacday. qiyaamatu lkubra waxaa weeye qiyaamadii weyneed aan garanayna adduunka dhan la dabagedin doono, waana run. markay soomaalida dhihi jireen adduunka la dabagedin doono waa run. soomaalida waxay dhahaan intada badan waxyaala fara badan oy dhahaan ayaa asal ku leh diinta. adduunka la dabagedin doona waa run. waxyaalaha adduunka lagu dabagedin doonana waxaa ka mid a yaajuuj iyo maajuuj inay soo baxaan yaa ka mid ah. sababkaan u diyaarinay marka waxaa weye inaan arrintaa dhibka iska ilaalino, iska aan iska jirno, iyo inaan camal iimaan iyo camal saalix, maxaa yeelay yaajuuj wa maajuuj waxyaalaha lagu badbaadi doono sida noo iman doonto markuu nabiyullaahi ciisa soo dego, oo yaajuuj wa maajuuj uu dajaal intuu jiro yaajuuj wa maajuuj lasoo furo, inta badbaadi doonto waa ninkii iimaan iyo camal saalixa laga helo, ruux kale ma badbaadayo. maxaa yeelay markii yaajuuj iyo maajuuj lasoo sii daayo, allah wuxuu la hadli doonaa nabiyullaahi ciisa, wuxuu dhihi doonaa sida noo iman doonto addoommo xoog leh oo wax hor istaagi kara aan jirin baan soo sii deyn rabaay, adigii inta mu'miniinta buurta dhuurusiina fula, buurta dhuurasiinay fuleen, ilaahay baan ilaalinay. laakiin wixii gaal ah, wixii munaafiqa, wixii hoos gaalka ah oo dhanba kama fakan karaan. ya'juuj wa ma'juuj khalqiga bini aadamka dhan bay dilayaan oy baabi'inayaan. marka qofka badbaadi waa ke waa nabiyullaahi ciisa iyo intii mu'miniin ahayd, inta kale ma badbaadayso. nimankan waxaa weye niman cadowa sida noo iman doonto, oo laba shay bay ku sifoobeen sida noo iman doonto, oo ah farabadni iyo waxay ku sifoobeen kakanaan iyo naxariis la'aan. dad kaa fara badan oo maanta dhan soo qulqulay, aan naxariisna lahayn, siaad ugu hortegi sida noo iman doonto. ninkii rabo inuu muxaadaradan dib u raaco maraajicdeeda, culammadu wax badan bay ka qoreen, waxaa ka mid ah kitaabtan soo socoto oo ah kitaabta aan muxaadarada kasoo diyaarinay, kitaab la yihahdo Ashraacu Saaca, kitaab la yihahdo Ashraacu Saacatu Lkubra oo sheekha la yihahdo Cabdullaahi binu Suleyman uu qoray, kitaab la yihahdo Ashraacu Saacatu Lkubra oo ninka Abu Haashim Saalix uu qoray, iyo kitaabo fara badan oo Ashraacu Saaca calaamadaha saacada ay culammada ka diyaariyeen. marka muxaadaradeenna ya'juuj wa ma'juuj bay ku saabsan tahay, waa laba qabiila. ya'juuj wa ma'juuj waa laba qabiila, laba qabiilo waaweyn wey oo aada u fara badan. ilaahay taya siiyey, ilaahay baa siiyey xoog iyo farabadnaan iyo tira iyo kakanaan. marka calaamadahooda maxay yihiin? waa kuwan: ya'juuj wa ma'juuj waa laba qabiila. waxaa la yidhi labadan qabiila, kelmadan ya'juuj wa ma'juuj ma carabiba ma cajamiya wax daliil looma hayo. ya'juuj wa ma'juuj in la dhaho unbaa qur-aanka ku cad, inay carabi tahay, inay acjami tahay, luqad kale tahay, ilaahay baa halkaasa lagu deynaya. allahna waa noo sheegay fii suurati kahfina waa lagu sheegay, fii suurati alanbiyaana waa lagu sheegay. allah wuxuu yidhi: wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wanufikha fi suuri fajamacnaahum jamcan. aayaddaas waxaa laga garanayaa ya'juuj wa ma'juuj inay aada u fara badan yihiin, maalinkaa lasoo sii deyn doono. allah wuxuu yidhi: waxaan uga tagnay ayagoo qaarbood qaarkoodba qaar kale uu dardari doono, yamuuju farabadni waxay ka qabaan iyo ciilkay u qabaan dadka inay soo baxaan, oo meesha ay ku xiran yihiin waa xabsi ilaahay ku xiray, sida noo iman doontana waxaa xiray dulqarnayn ninka la yihahdo. marka farabadni waxay ka qabaan yaa qaarkood baa qaarka kalea baraanbari oo saa u dardari. ya'juuj wa ma'juuj halkay asalkooda yahay, yacni asalka ya'juuj wa ma'juuj culammadu waxay leeyihiin ma banu aadan baa, mise banu aadan ma ah? ya'juuj wa ma'juuj banu aadan miya, mise banu aadan ma ah? sida saxda ah
xadiiska nabiga uu sheegay ya'juuj wa ma'juuj waa laba qabiilo banu aadama. xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegaya. oo xadiiska muxuu leeyahay? markii qiyaamo la gaaro oo ay dadka meesha ku baaba'aan oo ay cabbaar taagnaadaan, muddo dheer ay taagnaadaan, uu ilaahay ummaddii kale xukumo. yaa nabi ilaahay wuxuu la hadlayaa nabi ilaahay aadam, waxaa la dhihi doonaa wixii ahlu naar ah dhinac u saar. allah wuxuu la hadli doonaa nabiy ullaahi aadam, wuxuu dhihi lahaa yaa aadam, aadamow, aadam bala la hadlay. markaasuu aadam wuxuu dhahayaa labbayka, ilaahuw ku aqbalay, ilaahuw hee ku iri, ilaahuw ku ajiibay, wasacdayka, ilaahuw sacaada iyo liibaan baan ku weydiistay, walkhayru fii yadayka, khayrna gacantaadu ku jira. ilaahay buu hadal tacdiim ah oo weyneyna oo ixtiraam buu u jeedinaya. markaasa waxaa la dhahayaa dadka ahlu naarka dhinac u saar. markaasuu dhahayaa dad ahlu naarku maxay yihiin? wamaa bacathu naar, inta ahlu naar maxaan ku garan? markaasaa waxaa la yidhi kunkii qofba 999 ahlu naar hal qof baa badbaadi. khalqigaa banu aadamka tal iyo nabiyullaahi aadam ilaa maanta 1000kiiba hal qof baa ahlu janna ka ah. halkaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinka waa maalinka ilmaha ay ciraysan doonaan, hawlka iyo dhibaatada ay qiyaamada qabto, oo sidii suuratu lxaj iyo suurado badan iyo suuratu huud iyo suuratu alqaaricat suurado badan oo qiyaamada ka sheekeeyaan, sidii ay sheegayaan inuu maalinka caruurta hata, haddii caruurta yarar hata ay ciraysan doonaan, islaantii ilma uur ku wadayna ay soo tuuri doonto, qofkii geela jeclaana hashii 9 bilood uu iloobi doono. waxyaala fara badan yaa qiyaamada howlkeeda ay keenayaan. markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinka waa maalinka caruurta ay ciraysan lahaayeen sarka dira darteed. saa darteed baa xadiiska waxaa laga qaadanayaa ee uu nabiga caddeeyey sala allahu calayhi wasalam in 999ka ay ya'juuj wa ma'juuj ay yihiin, halka badbaadayna ummatul maxamed u yahay. marka waxaa weeye ya'juuj wa ma'juuj waa ree banu aadam wey. xadiiska ayaa noo caddeeyey. dadka taariikhda yaqaanaan ee culummada ee taariikhda iyo ummadaha iyo meeshii laga soo farcamay iyo dib u raacaan waxay leeyihiin banu aadamka maanta jooga adduunka kulligiis 3 wiil bisay ku abtirsadaan, 3 nin, 3 oday bisay ku abtirsadaan, 3 oday bini aadamka markuu ilaahay abuuray oo nabiyullaahi aadam la abuuray oo maxay ahayd ilaa nabi nuux la soo gaaray oo qoomkii nabi nuux ay ilaahay u shirig yeeleen oo nabi nuux 950 sano u yeeray oy diideen duufaan weyn, daad weyn buu ilaahay dhulka ku sii daayay, cirka iyo dhulkaba biyaha ka fakadeen, khalqigoo dhan wuu baaba'ay. marka aabihii labaad ee laga soo farcamay wuxuu noqday nabiyullaahi nuux. nabi nuux wuxuu dhalay 4 wiil, xaam iyo saam, yaafis iyo kancaan. kancaan wuu gaaloobay oo wuu diiday inuu nabi nuux soo raaco doontii, wuu halaagsamay. 3 baa soo hartay, xaam iyo saam iyo yaafis, 3 oday, 3 wiil oo nabi nuux uu dhalay. yaa khalqiga maanta adduunka joogo dhan caddaankiisii madowgii 3 bisay galaan, meel kale ma jirto, meel 4aad ma leh, meel 4aad ma leh. marka nimankan ya'juuj wa ma'juuj la yiraahdo waxay ku abtirsadaan ninka la yiraahdo yaafis. yaafis bay ku abtirsadaan, yaafis ayay galayaan. nabigu calayhi salaatu wasalaam kama qaala sala allahu calayhi wasalam kullukum min aadam wa aadam min turaab. nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas ayuu noogu sheegay in waxa joogoo dhan ee banu aadama kulligood ay ka soo farcamayaan nabiyullaahi aadam. xadiiska waxaa laga garanayaa marka inuu ya'juuj wa ma'juuj ay bani aadam yihiin annagoo kale ah. calaamadahooda maxay ya'juuj wa ma'juuj calaamadahooda? calaamada ya'juuj wa ma'juuj waan maqalnaa kulligeen, laakiin calaamadahooda maxay yihiin? calaamadahooda qaarna waa israa'iiliyaad oo kutubtii reer bani israa'iil markii kutub ilaahay kusoo dejiyey towraad iyo injiil waxyaalo badan bay ka bedeleen, waxyaalo badan oo madaxooda iyo fikradooda ay qoreen, waxyaalo badan oo israa'iiliyaad bay dejiyeen. marka wax fara badan oo asaadiir oo reer bani israa'iil laga soo wariyaa jira,
dadka marka reer banu israa'iil aha laga soo wariyey ama meel kale laga soo wariyey sifooyinka iyo ajuuj iyo ma'ajuuj ee la sheego waa laba qayb waa sax oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay xadiiskii ku jiraan way noo iman doontaa qaybna waa been qaybta beenta oo ay dadka intooda badan yaqaanaan waxaa weeye ajuuj iyo ma'ajuuj waa dad noocee ah ya'juuj wa ma'juuj waxay leeyihiin sifada lagu sheegay qaarkood waa wax dhaadheer aad u dhaadheer qaarkoodna wax gaagaabanoo la eg haltaka haltaakay leeyihin qaarkood waa dhaadheer yihiin qaarkoodna haltaakay leeyihin saas waa lagu sheegay waxaa kaloo lagu sheegay inay qaarkood aada u balbalaaran yihiin sidii geed weyn oo geedaha waaweyn ee maxay ahayd lagu sheegay xagga iyo waddanka lebanaan inuu ku yaallo oo kale geeda aada u balbalaaran oo kale yay u waaweyn yihiin qaarkood waxaa la yidhi waxaa weeye waxay qabaan laba dhagood bay qabaan oo aada u waaweyn dhag way barkanayaan dhagna way hogsanayaan inay ya'juuj wa ma'juuj qabaan laba dhagooda waaweyn dhag ay barkadaan iyo dhag ay hogsadaan marka inay dhaadheer yihiin qaarkoodna ay aada u gaagaaban yihiin inay dhagahan leeyihiin kulli haadi waxaan oo qiso waa asaas ma leh wax raad ay leedahay ma leh ya'juuj wa ma'juuj siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa annagoo kale sifadeenoo kale wey dhowr sifo unbay nooga duwan yihiin waa annagoo kale waa banu aadam laba dhagood leh laba indhood leh laba maxay ahayd wax oo dhan leh wixii aan lehen oo dhan bay leeyihiin waa bashar maxay nooga duwan yihiin kow sigaaru lcuyuun indhahooda aada u yaryar waxyaaluu nabiga ku sheeg waxaa ka mid a inay indhahooda aada u yaryar yihiin iyo labo in uu wejigoodu ballaaran yahay wejigoodu mustadiir yahay ka anna wujuuhum almijaan almutraqa wuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wejigoodu wuxuu la mid yahay sidii gaashaanka laysaga dhigo maaragtay waranka ee reebaadiyahay ku dagaalami jireen dadka hore ku dagaalami jireen wuu wareegsan yahay wejigoodu waa wareegsan yahay wejigoodu waa hilib badan yahay waa dad gudguduudan waa dad timahoodu aada u madow yihiin waa dad maxay ahayd wejigooda cayeelan yah hilib badan ahin waa dad sankoodu gaaban yahay sifooyinka nabiga ku sheegay waxaa weye sigaaru lcuyuun inay indhahooda yar yihiin dulfu lunuuf inuu sankooda uu gaaban yahay shucbu shicaab tintooda inay aada u madowdahay ya inay ka-anna wujuuhum almijaan almutraqa wejigoodu waa sidii gaashaan sida ay gaashaan u wareegsan yahay anaana wejigeena waa sidan laakiin wejigoodu wareegsan yahay waxay kaloo sifadooda ka mid ah oo ay bani aadam kaga duwan yihiin badni farabadni oo ya'juuj hadda annaga hataa soomaalida markay sheegayaan wax tiro badan waxaa la yidhaha waa ya'juuj wa ma'juuj markii qabiil lagu sheegayo inay farabadan yihiin wa'juuj wa ma'juuj baa la iska dhahaa waxaa loo sheegay waxaa loo leeyahy waxaa weye farabadnida ay qabaan ya'juuj wa ma'juuj wax hor istaagi kara ma leh farabadni waxay ka qabaan marka qofka hadduu isku darsado laba shay uu kaa tiro badan yahay kaana geysisan yahay kaan uu naxariis daran yahay yaa hor istaagi kara sifaday qabaan waa sifada nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam sifadadaasay guud marka caruurteenna iyo annaga waxaan baranaynaa ya'juuj wa ma'juuj inay yihiin dad banu aadama oo nabiyullaahi nuux dadkii kasoo farcamay unbay ka mid yihiin way tiro badan yihiin waa dad gudguduudan indha yaryar weji ballaaran wejigoodu uu cayeelan yah oo hilib badan yahay naxariisna aan lahayn fara badan dad fara badan oo meel naxd aan lahayn wey meel naxd aan lahayn oo marka lasoo sii daayo wax cagaaran iyo wixii kaleba wax walba ay cagta marinayaan oo waxay u naxariisan aan jirin gaal iyo muslim ayna kala garanayan ayaga waa fusaaq waa gaalo cadow ah banu aadamkaas oo dhanna isugu mid wey wax walba inay cagta marin doonaan wax walba ay cagta marin doonaan sidii nabiyullaahi ciisa calayhi salaatu wasalaam markuu la gaaro aakhiri zamaanka uu hadallada isdabamarsan allah jala jalaa ku dhihi doono ayaan ku sheegi doonaa sifadooda waxaa ka mid ah in ay yihiin rag ad adag xoog leh quwad leh aada u adadag kakan rag aada u adag ay yihiin kakan oo allah jala jalaaluhu maslaxa iyo naxariis annaga uu noo naxariisanaya basharkii meeshaa lagu xiray qisadii lagu xirayna waxaa weye suuratu lkahfi bay ku jirtaa oo ninkii saalix ahaa boqor saalixa oo dulqarnayn la dhihi jiray
kun suuratu kahfi ku jirto sidii suuratu kahfi ku sugnayd boqorkaas oo saalix ah oo ilaahayna wax walba u dhiibay wax walba ilaahay makaniyey xoogna boqorna wuu ahaa xoole iyo wuxuu u doono u baahan yahay o dhan baa loo dhiibay ciidan wax walba adduunka o dhan buu xukumay maqrib buu tegay meesha qoraxda ay ku dhacduu tegay marna wuxuu tegay meesha qoraxda ka soo baxdo marna adduunka bartankiisu imaaday oo meeshii bayna sadiin labadii buuroodo dhexdooda laba buuroo dhaadheer dhexdooday ka soo bixi jireen ya'juuj wa ma'juuj markaasay cid meeshaa deganayd oo cidda uu ilaahay yidhi qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan qolo meeshaa deganayd oon dadka hadal fahansiin karin hadalkooda aan la fahmaynin laakiin ilaahay unbaa u sakhiray asaga wuu fahmay dantooda qoomkii buu arkay waxay dhaheen niyahu nimankan ya'juuj wa ma'juuj la yirahda waa mufsidiin wayna dhibeen niyahu meesha naga xir bay dhaheen lacagaan ku siinaynaa markaasuu yidhi ilaahay wuxuu ii dhiibay yaa ka fadli badan lacagtiina ma rabi ee xoog igu kaalmay inbuu yidhi nin boqoro saalixa uu ahaa xoog igu kaalmaya wuxuu yidhi ii keena bira ii keena uu yidhi bira ha la gogooyo birihii ha la shido dab baa lagu shiday birihii labadii buurood dhexdooda yaa lagu xiray nuxaas baasha nuxaasta la yirahdo ama maarta u naqaano yaa lagu dhalaaliyey siduu loo xiray allana idinkiisa lagu xiray meesha mana weligood ma qodi karaan way qodayaan ma furi karaan laba sifaa markaa lagu sheegay aayadda dhammaadkeeda fama staacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqban ma kari karaan inay buurta intay fantaan ay kasoo daagdagaan ma karaan maxaa laba sifa isku darsata buurta dheeri iyo sibiq sibiq waa sisib maxaa yeelay maar iyo bir laisku alxamay waay buurta aada bay u dheer tahay waana sibsib taas waa mid ma fuuli karaan mana duleelin karaan waa bir adag allah idinkiisayna ku xiran tahay ayagu way fara badan yihiin maasha way kasoo dusi karaan laakiin idan ilaahay baa hayaa maalinta qiyaamada la gaaro ee adduunka la kharibi doono waxaan dhan cagta la marin doono maalinkaa buu ilaahay furi markuu furana waa maalinka waqti raba lagu cadul xaqu la yidhi waxaa ku xigtaa markiiba qiyaamadii oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam suun loo sheegay qiyaamada calaamado yaryar bay leedahay calaamadeedu waan ogaanay waxaa ka mid a kow nabigeena soo bixidiisa ka mid a waxaa ka mid a soddon nin oo beenaalooyin oo kulligood sheeganaya nabinimo waxaa ka mid a inay dadka xoolo badan yeeshaan oo aada xoolo badan loo yeesho waxyaala fara badan baa ka mid a calaamadaha qiima laakiin kuwa waaweyn ee tobanka ah wuxuu yidhi nabiga waa sidii tusbax oo kale calaamadaha waaweyn ee tobanka ee qiyaamada wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalam waa sidii tusbax ciqdi bahalkan ay dhahaan ay haweenka inta ku xirtaan kuusha hadday go-do soo isma raacraacayso hal kuul markay baxdaas kuli isma raacayaan saasuu yidhi nabi tobanka dambe qiyaamadu saacada waxa weeye sidii kuul oo kale hal hadduu hal mar dunta ay go-do wuu iswada raacaya wada daadanaysa saa darteed qofka mu'minka waxaa lagu yaqaan inuu daa'iman ka cabsado caqibadiisa horta dhimashada inuu ka cabsado oo ilaah khaatumada ii suubi ku duceyso labo inuu yidhaahdo ilaah calaamada qiyaamada ilaah ay gaarsiinin calaamada qiyaamada dadka ka dul dhici doonto dad fiican maaha inuu ilaahay calaamada qiyaamada kaa oo inuu ilaahay wixii diintaada kaa fidnaynaya o dhanba inuu ilaahay dhinaca kaa mariyo marka qodobkan kale waxaa weeye ya'juuj wa ma'juuj waxaa noogu cad qur-aanka inay adduunka joogaan dhulkay joogaan intay joogaan allahu aclam waxaa qur-aanka noo sheegayaa meel laba buuro dhexdooda ay yihiin inuu ninkan yimid meel laba buuro dhexdooda labada buuro dhexdooda ay kasoo bixi jireen labadii buuroodna la xiray intay ku taalla alcilmu cinda allah ilaahay baa og laakiin dad qaarkood culamada waxay sheegaan in dhulka hadda ruushka la yidhaahdo tajikistan iyo armeniya dhulkan ruushka ee buuraha badan gobollo badan oo muslimiin ah oo dhulkan ruushka raacsan agtiisa ah ay meelaha ay ka mid yihiin marka eeraan la dhaafo waxaa la yidhaha aasiya alwusta aasiyada dhexe alcilmu cinda allah laakiin qofka mu'minka waxaa weeye wuxuu ilaah yidhaahdo samicnaa waatacnaa ma dhahayno sidii yuhuud ay tiri samicnaa wacasayna wax walbo ilaahay uu noogu sheegay kitaabkiisa uu noogu sheegay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka wuxuu dhahayaa samicnaa waatacnaa oo maxaa yeelay qofka dadka mu'miniinta waxaa lagu ammaanay waa kuwa qeybka rumeeyaan fii suurati albaqara bilowgeeda ilaahay wuu ku sheegay mu'miniinta inay yihiin wixii ilaahay uu noo sheego o dhan oo soo socdo waan aqbalayna alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin alladiina yu'minuuna bilgayb dadka mutaqiinta ee qur-aanku hanuun u yahay waa kuwa qeybka rumaynayaan qeybka maxaa ka mid a cadaabulqabriga naciimulqabriga calaamaatu saaca qiyaamada waxaan o dhan wax soo socda wey
maan aragne haddaan idhahno ilaa aan aragno waad ku gaaloobi haddaad tirahdo ilaa aan arko anima rumayna waad ku gaaloobi marka inaad rumayso waxyaaluhu alla noo sheegayo ee kaybiyaadka ah ood qalbigaad ka aaminto ood aad tirahdo man axsanu min allaahi qiilan waman axsanu min allaahi waman asdaqu min allaahi qiilan waman asdaqu min allaahi xadiis inaad tirahdo yaa waajiba ilaahi wax ka run badan male marka yaajuuj wa maajuuj inay dhulka joogaan waa waajib haddii la yidhahdo maxaa la arkaa unbaa la rumayna waxyaala badanoo rumaysannahay baa jiraan oo aan arkaynin waxaa ka kooban nafta nagu jirto naf nin walba naf inay ku jirto wuu ogyahay haddaad tidhahdo yaajuuj wa maajuuj intay joogaan ama malaa'igta intay joogta ama jinni intuu joogaa ani ma rumayna ilaa aan arko haddaad tidhahdo naftaada intay ku jirtaa waa la weydiin waxyaalaa la weydiin waxaa ka mid a naftaada intay ku jirtaa nafaad qabtahay dabeeshan maanta dhanna marayso ee na babinayso oo markaad marasaa u leligto dabeesha ka soo baxayso waa wax aan aragno inuu tayo leh oo awood leh mana aragno intay ka soo baxaysa bahashan korontadee nagu daaran ee marwaxadda wareejinayso ee makarafoonkan qaadayso intay ka soo baxaysa lama arke bahalla unbaa isku dhadhegane waayarka markii lasii kala furana waayarkay ku jirto markii lasii kala furo wax koronto la arkay maa jira waxa adduunku ugu xoog badan maanta waa koronta wax walba ayda riiqi wax walba korontaa lagu qabsado maanta maca dalika haddaa maanta kala fifijino oon kala fujino waayar iyo fiilooyin baa ku jiraa ma ogiye wax korontoon arkayna ma leh saa darteed qofka mu'minka ah waxaa ku filan wuxuu ilaahay kitaabkiisa ku sheegay sunnada nabiga lagu sheegay samicnaa waatacnaa laakiin haddaad tidhahdo ilaa aan arko waad gaaloobi mithqaala dara in la eg wax dhuuriya cas la eg oo wuxuu ilaahay kitaabka ku sheegay ama xadiiska lagu sheegay haddaad ka shakiso saacaddaas qofka diinta ka baxaya daqiiqadaas waxaa yidhi ilaahay qur-aanku noogu sheegay innama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi thuma lam yartaabu mu'miniintu waa kuwa maxay ahayd ilaahay rasuulkiisa rumeeya markaa kadibna aan shakinin shaki agtiisa ma yaalo qof mu'min ah marka waxaa weeye ya'juuj wa ma'juuj way joogaan meeshay joogaanna inay laba buurood dhexdeeda ahayd labadii buuroodna la xiray dhulqarnayn uu xiray maalinta qiyaamana ay soo bixi doonaan xataa idaa futixad ya'juuj wa ma'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun suuraddaas al-anbiyaa uu ilaahay ku sheegay maalinka ay soo bixi doonaan inay jihe walba ka soo dhaadhici doonaan say u degdegayaan say u jecel yihiin inay soo baxaan meel walboo kor wahum min kulli xadabin yansiluun meel walboo buur iyo meel walboo koray ka soo baxayaan soo yaacayaan sidii maxaan ayax usoo yaacayaan say u jecel yihiin inay soo baxaan meeshay ku xiran yihiin ciil bahaya aroor walba way bilaabayaan qodid qoraxdaa ku dhici kii madaxdaa wuxuu dhihi beriyaad noqon beriyaad qodaysa inaa noqdo u dhihi maalin walba saa dhihi markay soo toosaan ilaahay sidii buu ku celiyay waaba sideedii haddana aroortii bay bilaabayaan sidii kole maalinka sidii bay ku noqonaysaa maalinka la gaaro ilaahay wuxuu makinanaya siduu xadiiska noogu iman doono kii u weynaa ee qaa'idkood ahaa yaa wuxuu dhihi doonaa irjicuu sataxfuruunahu qadan in sha allah u dhihi doono noqda beri baad qodi doontiin ilaahay hadduu yidhahdo u dhihi doonaa marka ya'juuj wa ma'juuj inay nagu soo baxaan culammadu waxay dhahaan waxaa naga hayaa keliyata inay insha allah bis dhahaan insha allah hadday dhahaan maca salaama way soo baxayaan laakiin lama waafajinayo ilaah ma waafajinayo wuxuu waafajinayaa maalinka qiyaamada dhici doonto ilaahay nama gaarsiiyo suuratulanbiyaa buu ilaahay ku sheegay xataa idaa futixad ya'juuj wa ma'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun waqtaraba alwacdu alxaqu faidaa hiya shaakhisatu absaaru aladiina kafaruu yaa weylanaa qad kunnaa fii haflati min hada bal kunnaa daalimiin axaadiista lagu sheegay ya'juuj wa ma'juuj waa xadiis labadii xadiis aan soo marnay yaa lagu sheegay qur-aankana waa lagu sheegay tobankii calaamu saca haddaan dib ugu noqono waxay ahayd dukhaan iyo dajaal iyo daabadii iyo qoraxdu inta ka soo baxdo iyo nabiga ciise oo soo dego iyo allah mustacaan maxay ahayd saddexdii dhul gooya iyo inay naar soo baxdo nabiyullaahi ciisa bnu maryam calayhi salaam wuxuu joogaa samada labaad siduu nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis noogu sheegayo samada labaad buu joogaa inay kor loo qaadayna allah uu noogu sheegay qur-aanka bal rafacahu llah buu ilah yidhi nabiyullaahi ciisa kor baa loo qaadi doonaa
kor baa loo qaaday, wuuna soo degi doonaa. Wuxuu soo degi doonaa muhiimadda uu soo degay nabi Ciise. Nabi Ciise waxa weeye inuu dilo dajaal, wuuna dili doonaa. Nabiyullaah Ciise suu ku soo degay, asagaa Ilaahay barin doonaa in Ya'juuj wa Ma'juuj adduunka la dhaafiyo. Nabiyullaah Ciise markuu soo dego, wuxuu soo degi doonaa baa la yidhi salaata alcasri, meel la yidhaahdo Minaarat albaydaa oo magaalada Dimashq ku taallo, waddanka Suuriya la yidhaahdo ayuu ku soo degi doonaa. Meesha markuu ku soo dego, dajaal buu cayirsan doonaa. Wuxuu ku heli doonaa meel la yidhaahdo baabu luddi, meeshaasuu ku duli doonaa. Dajaal siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay inuu afartan beri adduunka joogi doono, maalin sanad bay la mid tahay sanadkeenoo kale, sidii u dheeryahay sanad ee maalin u dheertay. Yacnii qoraxdii baa allahu aclam, ilaahay baa og in qoraxda la joojinayo bay og tahay, laakiin maalinka ugu horeeyo inay sanad la eg tahay, maalinka labaadna inay isbuuc la eg tahay, maya bil la eg tahay, maalinka saddexaadna inay isbuuc la eg tahay, inta badan inta kalena ay maalmaheen oo kale yihiin. Afartankaa beri bes uu joogi, laakiin ay maalmo dheedheer yihiin. Marka dambena nabiyullaahi Ciise yuu dili afartankaa berina ummaduna aada u fidnayn doono, ayaa axaadiista noo sheegay. Marka nabi Ciise wuxuu soo degi doonaa asagoo labadiisa gacmood malag saaray, malag malaa'igta ka mid a gacmaha saaray, oo yaaquud iyo marjaan macdan aada qaali u ah ay jirkiisa saa uga daadanayso. Waxyaalaha dadka ay jecel yihiin waxaa ka mid a yaaquud iyo marjaanka, waxyaalahan dahabka iyo dhaymanka la yidhaahdo wey, waxaas oo kale yaa jirkiisa saa uga daadanaya. Markuu soo dego oo Minaaratul Baydaa soo dego, wuxuu soo degi doonaa salaatul casri ayadoo salaada la aqimay, oo ummaddii ay markaa ruux imaam iska bixin rabto, ninkii mahdiga oo aakhiru zamaanka soo bixi doona ee saalixa ahaa ee dhulka cadaalad ka buuxin doono, ninkaasaa rabay inuu salaada dadku tujiyo, ama nin ummadda ka mid a. Ninkii baa wuxuu dhihi taqadam yaa nabiyallah, nabiga ilaahu adi hormar. Wuu diidi nabi Ciise wuu diidi, wuxuu ihi maya minkum alimaamu minkum, imaamka idinka ayuu idinka noqon doonaa. Ummadda waxaa tihiin kayrkood uu tujin karin, asagoo nabigeena ixtiraamay oo ummadda maxamed ixtiraamay, wuxuu dhihi doonaa ummatul maxamed ruux ayaga ka mid un baa tujin buu dhihi doonaa. Wuu diidi doonaa nabi Ciise, wuxuu noqon doonaa ma'muum. Muxuu saa u yeelaya? Nabigeenu weynaynaya, nabigeena yuu weynaynaya. Maalinka nabi Ciise uu soo dego, imaam noqo baa la dhihi, yaa nabiyallah, wuu diidi. Ninkii baa tujini, sidii buu ku tukan nabi Ciise, sidii baa markaa wuxuu fulinayaa shareecadii allah uu soo dejiyay, nabigeena lagu soo dejiyay. Injiil la iman maayo nabi Ciise maalinka, wuxuu la imanayaa qur'aan iyo xadiiskii nabi, wixii nabigeenu uu ku dhaqmanay yuu ku dhaqmanay, ummaddana sidii nabigeenu u hogaaminay u hogaaminay, diintii nabigeena yuu ku soconay, oo nabi cusub oo soo baxay noqon maayo. Marka nabiyullaahi Ciise markuu soo dego oo meesha uu ku soo dego oo salaatul casr uu tukado oo ninkan uu dilo, markaasaa ilaahay uu waxyoon, nabi Ciise waa loo waxyoon. Waxaa la dhihi addoommo addoommahayga ka mid ah oo wax hor istaagi kara aan jirin, yaan soo bixin rabaaye adiga iyo mu'miniintaba jabalu tuuru siina, meeshii nabiyullaahi Muuse ilaahay ugu waxyooday, meeshaas fuula buurtaas fuula buurta fuula ayaa la dhahaya. Alla wuxuu leeyahay innii akhrajtu cibaadan laa yadaani axad biqitaalihim, addoommo waxaan soo bixiyey wax hor istaagi kara aan jirine, faxariz cibaadii ilaa jabali tuur, addoommahayga jabali tuur ku ilaali oo meeshaas ku carara, meeshaas buurtaas ku carara. Markaasuu meeshii buu nabi Ciise iyo dadkii mu'miniin halkaasay fuulayaan, Ya'juuj wa Ma'juuj waa la soo siidaynayaa, adduunyadii bay baabi'inayaan, ilaa meela biyo ku jiraan, meelihii biyaha ku jiraan ee kuwii hore ay sii mareen, kuwa dambe ay dhihi doonaan meeshan beri biyaha ku jiray. Waxyaalaha soo mari doona waxaa ka mid a meel la yidhahdo Tabariya, tog weyn ama laag weyn oo bad oo kale ah, intay soo maraan oo Tabariya la yidhahdo, intay soo maraan ee dhihi doonaa meeshan beri biyaha ku jiray, si ay biyo eber uga dhigeen, wax walba eber uga dhigeen, wixii cagaar oo dhan cunee, wixii nool oo dhan ay dilayaan, dhulko dhan bay fasaadinayaan, wax walbay fuuqsanayaan, waxay fuuqsanayaan ninba ma leh, ma fahantay. Markay soo baxaan, axaadiista badda ma sheegan, laakiin biyihii caadiga ahaa unbaa ku cad, macnaha meel buxeyra, buxeyra waxaa la yidhaahdaa waxaan hadda aan yidhaahno annaga Lake Victoria oo kale, waxaasan hadda dhul weyn oo masalan Gaarsoo kale ah, markay biyo fariistaan yaa buxeyra la yidhaahdaa. Marka meeshaasoo kaleoo biyo badan intay soo maraan ay fuuqsadaan,
yay waxay dhihi doonaan meeshan beri biyaha ku jiray say u fara badan yihiin iyo si webiyaal iyo laagaha iyo ilaha iyo ceelasha iyo cagaarka wixii dhulka ku yaalo dhan maysay u fuqsan doonaan. Fasaad ka weyn, dajaal unbaa ka fasaad weyn nimanka. Markay wax walba laayaan, ay wax walba laayaan bay dhihi doonaan. Horta waan soo kala dhaafay oo waxay ahayd say meesha u qodayaan buu Ilaahay wuxuu waafajinayaa inay meeshii ninkii inuu yiraahdo insha allah meeshii bay u imanaya sida iyadoo ah waagii markuu baryay meesha bay kasii bilaabaan meeshay ka soo baxayaan. Markay soo baxaan oo adduunyadii saa u soo baxaana wax walbay fasahadinayaan. Wax walba markay fasahadiyaan ay wax walba kharibaan ay dhahayaan hadda wixii dhul joogo dhan waan ka reynay, waan baabi'inay, cirka wixii jooga aan dilno. Kaasuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxay ku ganayaan cirkii bay fiirinayaan oo bay dhahayaan wixii cirka ku jiray saan uga reyna arbay markaa leebkii iyo warankii waxay haysteen yay kor bay u ganayaan. Oo allah jalla nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxay leeyihiin qaharna ahla alardi, dhulka wixii joogo dhan waan ka reynay oo waan sandullaynay. Qaharna qahri maxaa la yahay markaad shay sandullayso, waan qaharnay oo waan sandullaynay wixii dhulka jooge yaa waan layne. Marka waxaan rabnaa hadda inaan dadki wixii samada joogay aan la dagaalano. Markaasuu fayarmuuna bisihaamihim ila samaa, warmadoodii leebabkoodii bay cirka u ganayaan. ilaahayna wuu ku imtixaanaya si loo sii fidneeyo. Way usii kibraan leebkii iyo warmihii ay kor u ganeen, waxay usoo noqonaysaa waran walba iyo leeb walba asagoo dhiig afka ku leh. Waa la imtixaanaya inay sii dhumaan oo sii duqyaan sii sameeyaan oo sii kibraan buu ilaahay ku imtixaanaya. Meelay gaari karaan ma leh intay ilaahay jalla jalaaluhu ka gaari karaanba. Allah jalla khalqa wana haduu isu tago allah meelaad ka gaari karta, wax gaari karana ma leh, bal naftaada yaabood waxba qabsan karin. Markay leebashay saa u ganaan, imtixaan baa loo soo celinayaa, waa lagu imtixaanayaa leebkii ama warankii oo afka dhiig ku leh bay arkayaan. Markaasay dhahayaan waan dilnay wixii cirku jirayna. Markay saa marayaan yuu allah jalla jalaaluhu markaas waxay markaa iyaga la baabi'in doonaa. Waa markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri in libaaxa iyo waraabaha iyo cidoodka ayaa hilibkooda ka dhargi doona. Oo ilaahay ku shukrini, cidoodka iyo libaaxa iyo waraabaha bahaladii duurka ku jiray ayaa hilibkooda ka noolaan doona. Marka allah jalla jalaaluhu siday yaajuuj iyo maajuuj u fara badan yihiin iyo siday xoog isu bideen, maxaa lagu halaagi doonaa? Ma malag baa loo soo bixini? Maya. Ma dhulka lala gooyey? Maya. Ma biyaa lagu diray? Maya. Siday ayaga isu bideen inay xoogi leeyihiin, sida hadda anaga karoona aan uga cabsanayno, wax karoono kalaa lagu imtixaani yaa lagu dili doonaa. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam فقال صلى الله عليه وسلم فيرجع فترجع عليها كهيئة الدم فيقولون قهرنا أهل الأرض وعلون أهل السماء فيبعث الله عليهم نغفا. وحو إلهي كصب بحين دونا دحير اللي يراد النغف. نغفك سيدي هذا علماء كفر سلام وحاوي دحير لؤذ سنك كقلوي مركو لؤذ سنك قلا مركي ويدي متى ودحير سنك سنك أيو لؤذ كقلا markuu lo'da san ka gala markii way dhimata naqaf waa saas. Marka wuxuu ilaahay ku imtixaanaya iskuma tilmaamin iskuma shabahine. Meesha qoorta ayaa waxaa la yidhi nin walbo juuj uu maajuuja, meesha qoorta ayaa waxaa kasoo baxaya dixiri naftiisu kasoo baxaya walciyaadu billah. In cadaab loo keeno ama dhul lala gooyo warkiisa jooji, waxa ayaga dili doono jirkooda laga soo dhex bixiyeyba ilaahay awooddiisa yeeli. Waxa yaajuuj uu maajuuj dili doono waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhiman doonaan mowtata rajulin waaxid, farsa hal mar bay dhiman doonaan. Sidii hal qof uu dhintay u dhiman doona waxaasoo balyan oo dada heesa wuxuu xoog badan oo xoog isbiday ilaahay wuxuu ku imtixaani doonaan halkaa bahalkaa yaree dixiriga oo weliba meel kale aan ka imaanin jirkooda laga soo dhex bixinaa. Awooddii ilaahay fiiri
وما يعلم جنود ربك إلا هو وحي نمنك حوق إسبدي وحلوها هلاقي دهنه وهو حجر كودا لك سوصاري دحيري باجر كيسا كسو بحنين والبا مركو كسو بحو غنيني كو مركاسي ميت كودي با لولك بحسمي لولك با قرون نقني نبي الله عيسى المؤمنين تمكري كراني يسود دقان ما أودان إني يسود دقان إلهي ببري النبي عيسى أقول له الله الله نمنك لولك ما يشي لو دقي لها بختي باب بحو ولكن في ضد بور صار ودون جوردن ميلو دغلا لا يكور ذاك سوفر بني فير الدون جوردن بالا لي مبخت با يلا وعين فربند اي قوان علماء وحي يرا هدان الدونكا شان ميلو دو ميل بالا دغن هي افر ميل وحا دغن يا جوج وماجوج بن ادم هل ميل بو دغن الدونكا سو وين فير انغن ور كمين يالاد وحي كولين قمر صناعي وان سميسنه دي حجمات وان سميسنه diyaarad baan sameysanay wax walba aan aragnaa ay ku leeyeen waxba kama jiro turfa toora way waxay ogaan karaan male wama ya'lamu junuda rabbika illa ilahi wuxuu qariyo wax arki kara male marka nimankaas u fara badan adduunka saa u buuxiyaan ya hadda dadkan sheegtaan inay technology gaaran waxay dhahan wax la dhahay yaajuj iyo maajuj ma jiree china yaajuj iyo maajuj taasi ku leeyeen yaajuj iyo maajuj kala shay waa china ay china way ina yar yarihiin way wajiga warwareegsanihiin way gudgududan yihiin way tin madow yihiin waxa la sheegay waa juju maajo saasna ma ninki waxa aamin uu gaalobay ninki taa aamin uu gaalobay yaa juju maajo waa qola ilaahay quraanka noo sheegay oo mufsidiina oo labada buuro dhaxdooda lagu xiray ilaahay baana xiray markuu dulqarnayn uu sheegay dulqarnayn markuu xiray wuxuu sheegay in waxan buurtan مركو إلهي دونه ولا بربرين دونه فإذا جاء وعد ربك جعله دكا وكان وعد ربي حقا ذو القرنين وحيو شيقي بورتن أساق أوحي إني وحبا أهين أو إذن إلهي يكو أتكان دونت مركا إذنك إلهي يكو حرين إني منكس إذنك إلهي يكو حرين أو ماشا كجرا حبسي حتى وحلو يقانا غلطي حرنيت لذلك أهل العلم علم لو حيد دهان قبيلك اللي حرين حبسي اللي قلي حبسي وين بيكو جرا إلهي بأنقاهي ومالك يصبحان وحول بإبر كدقين مركا ساس أي مركا النبي عيسى إلهي بو بريا نبي عيسى إلهي بو بريا دونا مركا سو بريه دنا إلهم ميل نور دافي كون إله كون ميل نور دافي بريه دونا مركا سو إلهي بو صدر دونا شمبرا ووين شمبرا آد ووين وحالك شمبرا جيل إسكلا إكتا يعني صدر دونا شمبرا هاس باقادي ميت كود intay ku tuuriyaan xayithu shaa allah meeshuu ilaahay doonay ku tuuri doon meel arkay ma qudrada ilaahay iyo weynidiisa iyo sidoo waxa uu yaani adduunka u waasiciyay iyo sida anaga aan adduunka dhan u koobi karin shimbirtii meedka qaadaysay meelay ku tuureysa la garan waa ilaahay baa gun xayithu shaa allah ku tuureysa kadib uu ilaahay soo dejinaya madar roob weyn baa la keenayaa roobkii baa dhulka dhaqaya nabiyullaahi ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo muminiinti way soo noqonayaan wuu soo degayaa uma yahbidu nabiyullaahi ciisa waasxaabu ila lardi falaa yajiduuna fi lardi mawdaca shibrin ilaa mala'ahu zahmuhum wanatnahum nabi ciise iyo asxaabti markay soo degaan muminiinta markay soo degaan ma haylayaan meel ay ku soo degaan meel walba qurankooda yaa buuxa allah jala jalaaluhu rob buu keenayaa dhulkii buu اللهم نضيفنا يا ربك وادلك دقي دونا ربك يا دلك دقي دونا اربع ارلدي نضيف نكون دونتا او مركا سو سار دونتا برواقه ان لا اركن ولي يا دعي دونتا برواقه ادوين ميل والبا برواقه مريه ان عامتي جي لودي وح والبا عندي عانه خولها اسك دربين اي خولي عرض كبدن دونان با بركتي هدي الله النبي يوسف بركينه markuu dajaal dhintay oo yaajuj iyo maajuj dhintay oo nabi ciise iyo ay soo degaan muuminiintii dhulkoo dhan baa barwaaqa ilaahay ka dhigay intuu doono ilaahay nooleynaya kadib nabiyullaahi ciise ayaa la oofsanaya iyo dadkii muuminiinta ahaa waxay axaadiista ay sheegayaan inuu qoomku kusoo hari doono dhulku kusoo hari doono dadka ugu shar badan adduunka oo dadka qiyaamada ku dhici doonto waa dadka ugu shar badan mu'min oo dhanba nafta ayaa laga qaadi doonaa axaadiista sheegaysa inuu kitaabka qur-aanka mar masaxifta laga weyn doono si loo joogo marka hore
يقبض الله العلم بقبض العلماء مركو هريسو مركو إلهي جل جلاله دينته كور يليو كتاب كلمة قاضية مركو هري علماء حبد حبد دماني علماء دماني علماء دماني علماء دماني إلا ددك أي دد جهالة أي علماء إسكدقان أي وحفت وودان وحن دين جدد كفت وودان ددك أي راعان أي دميان أي غنى ددك دميان إلا قيام مركي سور دواتو لما صحيفت لقوا أي كتاب مركا وقت عصر كيس الله نما نما جارسيو محاضرة ذي إن كوسا بسنة يأجوج وما أجوج أنت سكو أكتر قطب كودن بيوحوي إن وحيالها في الدنيا امتحانك إن إلهي لا بريو يا واجبة محا وحي دجال لقام إلهي لقام أنجيل لها نبي قونا بري يا أجوج وما أجوج محا دعو الود عيسان لا سيدو إلهي نو جارسيني دعاء والنبي قال أن أمر عليه الصلاة والسلام إن صلاة النبي قد دعوه دائم جري دعاء أي دائم جري صلاة والتحيات كالدنبي هل دعوه دائم جري ذلك هو أمره دعاء محيطه اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فنة المحيا والممات ومن فنة المسيح الدجال دعاء النبي قال دائم جري قف البوم مسلم إنه دائم هو الله حفظيه وما حيث هاي إله هو حان كان من قلي قبر عذاب كيسة إله هو حان كان من قلي نار عذاب كيدا إله هو حان كان من قلي وحي امتحان إيه فتنة الدنيا أخربا فتنة إيه امتحان يا كان من قلي إله هو حان كان من قلي دجال المسيح شركيس مسيح الدجال شركيس أن كان من قلي مركا مركا ترى اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر قبره ومن عذاب النار ومن فنة المحيا والممات ومن فنة المحيا والممات وحي جمعين يسا وحو البو في الدناء وأدونك وقبصن له اللي في النظر محيطة في النظر وحي الدين تهذا كافي النون دون دجال في النور لإيمان دون في الدناء أيو لإيمان دون أو حيالا لغو في النين دجال وحاكم ذا إنو قلو لكده دون صباح بداية صباح حسك صباحي عنتدي وقيدي حسك صباحي عرقو له بيه صوداد وصوداد داني ذهب كل صباح وصباح وحصلنا هو امتحان النبي عليه الصلاة والسلام والنوشي ننكا امتحان بوطاي إلهينا جل جلاله مؤمنين تلو امتحانه بل إنا ربك وإنا كوكال سونان دونان ما إيه ننكا وحيالو وطي إنا كردو كوكال سونان دونان ونا نوشي النبي عليه الصلاة والسلام مسيح الدجال يؤذن سرن وحاتكو قرن يسين لابدي سي المتكوت يا سيدي حبد عنبة بالك عنب كاليراد مركو بولولو أو كله أي أبلش لبدي سين دوت مد با بلشان أو بلال أه سيدع عنب كمركو بلشين أو كله هل كده حي وجهي لبدي إنه ده حضوضنا حق قرن كافر لبدي إنه ده حضو حق قرن يا كافر بقى قرن مركا محلو قرن دجال كو كافر وجه قرن لبو إن لبدي سين دوت مد كون و بلال على مدى سويله إنه وطلع كله ده كمؤمن كمركا يصير برتين ويكية ويقانن وحو البوء وطو دهبك وصو سارة يجيدة وصو سارة يربك وصو دادين وحن وطن هو امتحان وعلى مدي سلوه قرنه إلهي نواء امتحاني ومركو قف يرهدو قف مركو يرهدو وهذا الكيس الديد ورهب إنو عذابه وحو قلنا يابا لي اللبذي سكيل كلاود متكوت مدو أوليهي وجنة قفك مؤمنك مدو أوليه أسقوا عذاب قفك مؤمنك أوليه جنة يسو بدليسة مدة وقفكي هلو نار كها إيه أسكا هذلك سيع وقليان أو نار إيه نا وصلها واجنن نار بيسو بدليسة مركو حاوي يهود الراعدون تقالوا لما الراعدون هذا موضوع إنما مركو حاوي محاضرة ذي نوحيكو إكتهاي إن أن إن أن برانو مغان قلق إن مغان قلق أن بدنو وإن إلهي جل جل مر ببرنو إنو إلهي في النظر في النظر دينته وحي دينته هذا كافد نينة يونا إلهي كابد باديو وشيء مهم دعاءها الوعي عليه نوال بنا هبرتو نين كان أقانينه هذا وبرو إلمان هلا برو اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فنة المحيا والممات ومن فنة المسيح الدجال جزاكم الله خير الجزاء على حسن استماعكم وحي خير يوحي أن وافقي إلهي فضل يسوك هذا وحي أن كوقفي وخضوا إيقاد عين تان محاضرة جيدين حقيقي كأهاتي يعني إلهي بانا كدم الله في دي سنة
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.